تضبات كان وحي كوبا جنتها يصدون سنة كهر بشن أو كلا لبيو تبان كي إذا كن سجال بقول سجاشن يصدح دي جوري كويا للدجمة ده هذا نعم قال هذا مقدشو أو كسعودي شر لجو عزو بيدد إلا بقول يكنتن قف جارية مركيا يسكوي مادين أو وذا هذا الكمود لجو جري وحد يارضه هليكوبتر أو أي دولة أمريكا كلا هذا هيكود قيس سياسيين أو ذي علقن سراكيل عيدا وحجرد إيو وحجر الكلا gurigaas oo ay ku shaqeynaysay wasaaradda arimaha gudaha ee uu shirka ka socday waxaa ku geeriyooday 83 qof kadib markii ciidamada rajariska ee Mareykanka lagu amray inay soo qabtaan 46 ruux oo uu ku jiro marxuum jarnaal Maxamed Faarax Aydiid inkastoo la sheegay inuu shirkaas iyo goobta ka maqnaa jarnaal Aydiid waxaana shirkaas uu gaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa xogeyihii arimaha gudaha iyo amniga waxana weerarkaas ka soo gaaray dhaawac duqeyntaas oo lagu tilmaamay mid xasuuq ah ayaa ciidamadii Mareykanka 6 daqiiqo gudahood waxay adeegsadeen 2000 oo madfac iyo 16 gantaal oo ay helikoptaradooda guriga ku duqeyeen sida uu barnaamijka xog iyo xusuus ee ka baxay telefishinka dalsan u sheegay qoraaga buuga dagaalkii Rangerista Maxamuud Cabdi Cilmi ana ma joogay أنا أعرف أن هذا المشروع هو waxay galeen ka andar ka baray galeen nin aan xafiiskiisa ku soo noqday ma jir macay ninka soo ka baqay in lagu soo fardo ka baqay gurigaas markaa aniga mid joogay aniga waxaan ka baxay xogeyntii gobolada dhexe oo meesha la dajiyay tobanka markaa eeda aniga ka baxay oo kombiyuutarada ka baxay tobani koob Nairobi aan hor u wacay isla arrinta la xalay anoo tobani laba anoo Nairobi joogay July 12 ayaa duqeyntan laa gurigaas markaa sida ku dhacday ciidanka Mareykanka fuliyay si fiican oo detail ah ayayna ugu qoranta halkan waayo waxay dhacday aad u xanuun badan waxay cadeeyeen ayay reportkooda ku cadeeyeen 6 daqiiqo gudahood inay ku dhufteen 2000 oo madfac 30 mm inay ku dhufteen 16 gantaal oo hor oo gantaasha andi tanki helikopter kubra ay tuuraan waa 6 minute gudahood waxaan ku xigtay inay inta soo dagaan dartada inay dhamaystiraan xogta markii la weydiiyey waxay ku jawaabeen yacni ciidanka Mareykanka horta ciidanka waxaa halkan u jooga nin leeyahay general admiral Hawa u jooga laba ciidan ah marka Mareykanka u jooga ciidan waxaa la leeyahay Tennessee Mountain Division oo ciidanka horyaalka taafo ka haray tani Montgomery ama la xaqaa 1200 oo ahaa waana kuwaas kuwa duqeynta geystay Montgomery markuu dagaalka muddada oo ciidid la soo qaban waayay June waa lagu dagaal July waa lagu August xoogeedana waa lagu 25 August rendir iskala keenay 12 July 1993 ayay ahayd markii diyaaradaha Mareykanka duqeyn ku bartilmaameedsatay guriga oo ay ku shireen qaar ka mid ah taageerayaashii marxuum jarnaal Maxamed Faarax Aydiid oo xilligaas dagaal uu kala dhaxeeyay ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugnaa. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho.